علن سيد ميديا وي ما ورر حقيقة <applause> كوسليسا سيرر قرصون ورر دك دق <applause> اه فضلا نلا تشوك و سبسكرايب سار تشانل كينا ها دي اد نوغو عصوب تاي ما السند داود يا ورر كي يقدم بي يوحوك حساسيا مدى حوري او كهور تميد القرشة اي دمع سنتا هاي دولة دو فدرالك الصومالية اسلام مركا سيند ديگنين علوس او صدر تيم مدى حسن شيخ محمود صاحب بدي حسن شيخ محمود غور الرئيس شيخ شريف شيخ أحمد إيه رئيس الوزارة على خيري أي من كدك تدي قد دمع أيدون يان دولة فدرالك الصومالية إيه أحمد دكرسي معارض عصب أيه قد لاعي حسن شيخ محمود bayaan ay si wada jir ahi u soo saareen madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiin caan ahi ayaa waxaa looga soo hor jeestay qorshaha muddokororsiga ee ay waddo dawladda federaalk soomaaliya kaas oo la horgeeyey baarlamaanka soomaaliya digniinna ay la socdaan saaxiibadii hore ee badbaado qaran ayaa iminka digniin usoo dirtay xasan so e sheikh maxamuud madaxda bayaanka soo saartay ayaa kale ah madaxweynihii hore ee dalka ee ku meelgaarka ahaa sheikh shariif sheikh axmed ra'isul wasaarihii hore xasan cali khayre cabdiweli maxamed cali gaas cumar cabdirashiid cali sharmaarke siyaasiga caanka ah cabdiqaadir cosoble cali siyaasiyiinta ayaa ka digay muddo kordhinta halka sano ahay ee la samaynayo hay-adaha dowladda taas oo ay haatan wadaan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk soomaaliya sidoo kale waxa ay sharcidarro ku tilmaameen qaadista tallaabadani oo ay xuseen inay ka hor imaanaysa dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka u yaala muddo kordhintaani sharcidarrada ahay waxay si toos ay uga hor imaanaysaa qodobka lixdanaad ee dastuurka farqadiisa koowaad oo qeexaysa in muddada xilhaynta baarlamaanka yahay afar sano oo ka bilaabanaysa maalinta xilka loo dhaariyey ayaa lagu yidhi bayaanka madaxda ka soo baxay waxaa kale oo lagu yidhi sidoo kale waxay ka hor imaanaysaa qodobka sagaashan io koowaad oo si cad u keexaya in muddo xilhaynta madaxweynuhu tahay afar sano oo ka bilaabanta maalintii xilka loo dhaariyey sidoo kale madaxdii hore ee dalka ayaa bayaankaani ku sheegay in aysan jirin baahi taagan oo loo qabo in wax kabeddel lagu samaynayo dastuurka oo ujeedadiisa tahay muddo kirdhin xoog ahi baahi hadda taagan oo loo qabo ma jirto in wax beddel dastuur ahi ujeedkiisu tahay muddo kororsi la sameeyo maadaama guddiga dib u-eegista dastuurka ay ku guda jiraan sidii ay u qabyatiri lahaayeen dastuurka qabyada ahi ayaa lagu yidhi war saxaafadeedka ka soo baxay mucaaradka cusub ugu dambayntii waxa ay farin u direen madaxweyne xasan sheikhmaxamuud iyaga oo ka codsaday in uu wax ka qabto arrintaani oo ay tilmaameen inay horseedi karto dibudhac xooggan iyo khilaaf iyo dagaal sidii maxamed cabdilaahi farmaajo lagu sameeyey kadib markii uu damcay in muddo labo sano ahi oo ku darsado waatii la arkay in xamar اذا ما يسقط سدين قال حقوق أو عي حسن شيخ محمود يا شيخ شريف شيخ احمد هوتي يضل قوة و الري ودوين كل قوة الري ريس الوزاري هوري حسن علي خيري يا سياسيين كريه bayaankaani ayaa lagu xusuusiyey xasan sheikh maxamuud waxaa lagu yidhi waxaa kale oo weli inaga hor muuqda raadkii iyo rafaadkii aan ka dhaxalnay iskudaygii muddo kororsiga dawladdii tan ka horraysay ee maxamed cabdilaahi farmaajo dalka iyo dadka soomaaliyeed midna dan uguma jirto mana xamili karaan dhibka ka dhasha muddo kororsi sharci-daro ahi waxaa hubaal ahi in dowlad dhiska dalka uu dib-udhac weyn ku imaan doono haddii aan laga fiirsan tallaabadani aan toosnayn khasaaraha iyo dib-udhaca ka dhashay arrintaani waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona madaxda dalka waxaanu ku boorinaynaa in ay ka waantoobaan waxaan annaga oo ah mas-uuliyiinta magacyadooda hoos ku qoran yihiin cadaynaynaa shacabka soomaaliyeed in aanan marnabo aqbali doonin muddo kordhin sharci darro ahi sheekh shariif sheikh axmed xasan cali kheyre cumar cabdirashiid cali sharmaarke cabdiweli maxamed cali gaas shariif xasan sheekh aadan cabduqaadir cosoble ayaa ku saxiixan bayaanka ka soo baxay midowda musharaxiinta mucaaradka cusub ee dowladda xasan sheekh maxamuud ka diidaya in muddo kororsi xoog ahi ama sharci darro ahi ay sameeyaan hay-adaha dowlada federaalk somaaliya dhinaca kale kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa lagu ansixiyey hindiso sharciyeedka la dagaalanka argagixisada kaasi oo muhiim u ah dagaalka ka dhanka ah khawaariijta al-shabaab ee dalka ka socda ansixinta sharcigaani ayaa waxaa u codeeyey oo ogolaaday boqol soddon iyo saddex xildhibaan waxaa diiday sharcigaani saddex xildhibaan halka ay ka aamustay toddoba xildhibaan oo kale sida lagu shaaciyey agendaha kulankani maanta ee golaha ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa akhrinta saddexaad iyo u codaynta hindise sharciyeedka maaraynta deegaanka kaasi oo ay oggolaatay oo ay u codaysay boqol afartan iyo saddex xildhibaan wax diiday iyo wax ka aamusayna midna ma jiraan sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa ansixiyey hindise sharciyaadka dhowrista xogta waxaana ogolaatay qoafartanyodexildhibaan oo ka dhigan dhammaan mudanayaashii maanta soo xaadiray kulankaasi saddexda hindise sharciyeed ee maanta la ansixiyey ayaa waxa uu golaha shacabka dhammaantood soo marsiiyey oo lagu ansixiyey akhrintii saddexaad xildhibaanada ayaa sidoo kale kulanka maanta kaga dooday warbixinta akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka horumarinta iyo maaraynta kaluumaysiga soomaaliya golaha shacabka ayaa mudooyinkii dambe dardar ku waday sharciyada loo soo gudbiyey in kasta oo guddoonka inta badan lagu eedeeyo inuu habbaal marsan sharciga u maro socodsiinta sharciyada qaarkood dhinaca kale magaalada kismaayo xarunta ku meelgaarka ee maamulka jubbaland waxaa maanta si rasmi a uga furmay shir u dhexeeya dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka shirkan oo u furmay taliyyaasha booliiska dowlad goboleedyada dalka iyo taliska guud ee booliiska federaalk soomaaliya ayaa waxaa si wada jir ah u furay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka jubbaland wasaaru dowlaha wasaaradda amniga iyo taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed shirkaasi oo socon doona muddo saddex maalmood ahi ayaa looga hadli doonaa heerka kala duwan ee booliska dowlad goboleedyada iyo kon federaalka ay ka wada shaqaynayaan sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay furitaanka shirkaasi inta uu socdo shirkaani ayaa sidoo kale waxaa diradda lagu saari doonaa horumarinta tababarada ciidanka iyo sidii loo midayn lahaa aqoonta booliiska heerkiisu kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad gobolleed shirkaani ayaa ku soo aadaya xili xasaasi ah oo dalka ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah kooxda al-shabaab isla markaasina laga xuraynayo deegaano hor leh oo sannado badan gacantooda ku jiray booliiska ayaa qayb ka ah qorshaha xasilinta deegaanada ay qabtaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee wadagulufka ka dhanka ahi khawaariijta al-shabaab dhowaan unbay ahayd markii uu madaxweyne xasan sheikh maxamuud safar ku tagay magaalada kismaayo ee xarunta ku meelgaarka ee dowlad goboleedka jubbaland si loo dardar geliyo howlgallada ka dhanka ahi al-shabaab iyada oo horay madaxweynuhu u booqday deegaanada la xureeyey ee hirshabeelle iyo galmudug booliiska ayaa maalmihii dambe cabasho xooggan ka timid kadib markii magaalada muqdisho booliiska oo marqaansan ay dad shacab aha ku dileen iyo dad bajaadleey ahi militariga soomaaliya ee waardiyeeya madaxda qaarkood ayaa si xoog ahay waddooyinka ku mara magaalada muqdisho isla markaasina xasuuq ba'an u geystay shacabka iyo darawalada soomaaliyeed ee ku sugan gudaha magaalada muqdisho hadda booliiska soomaaliyeed ee maamul goboleedyada iyo federaalka ayaa iska kaashanaya tababarada iyo dhaqan celinta booliiska taliyaha booliiska soomaaliya ayaa horay u sheegay in marnabo aysan aqbali doonin amaba wadda uu joogi doonin nin jaad cuna oo booliiska ka tirsan taas ayaana loo baahan yahay qof nadiif ahi oo shaqaysanaya oo qaranka u shaqaynaya in waddooyinka la istaajiyo laakiin booliiska daanka ayaa u buuxo jaad ayuu cunaya waa uu marqaansan yahay qofka la hadlayo maba u jeedo dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka